waxayna tusinaysaa sida iftiinka ugu indhala yihiin xayawaanada duurjoogta ah iyo weliba awoodda indhaha bini'aadamka oo iftiinka ku shaqeysa. Kamaraddan isticmaalaysa waxaa loo yaqaano infrared technology light-ka. Markay xayawaanadu fogaadaan inooma shaqeynayso, waxaanan isticmaalaynaa inagoo beddelaynaa kamaradda lagu qaado sawirada fog, middaas oo si fiican wax u qabanaysa. Waxay beddelaysaa muuqaalka guud ee dhulka iyadoo xayawaanadu u muuqdaan sidii wax aad muddo olol ama dabo kale. Waxay meel fog ka qabanaysaa kamaraddani xayawaanka, waxaana masaafadeeda lagu qiyaasayaa ilaa 8 kilomitir xayawaanka jooga inay si fiican u arkayso. Waxaanay macquul inooga dhigaysaa inaynu daba joogno xayawaanka habeen iyo maalin iyo dhaqdhaqaaqooda weliba. Maalinta inta badan libaaxyadu waxay ka harsanayaan cadceedda, waa qaar aan jeclayn kulka. Waxay ka soo baxayaan geedaha hoostooda kolka ay gaabato qabowdana cadceeddu, waxaana ciyaarayaan iyaga dhexdooda ama hooyadood lafteeda. Waxaana halkani uga bilaabmaya baaritaanka casharada dunida. Si ay u noqdaan qaar guulaystay oo qaangaadh ah, waa inay bartaan sida loo ugaarsado. Marka laga yimaado tababarka iyaga dhexdooda, waxay casharo badan ka baranayaan dhaqdhaqaaqa ay samaynayso hooyadood kolkay ugaarsanayso. Libaaxyada badankoodu waa qaar door bida inay ugaarsadaan mugdiga. Gabaldhaca iyo cawadaranka waxay beddelayaan goobtani ay joogaan, waxaanay u guurayaan goob kale si ay macquul ugu noqoto inay ugaarsadaan, waxaana sameeya libaaxyada qoys kasta oo ka mid ah. Waxaynu u qalab qaadanaynaa dhul mugdi ah, waxaanaynu ka baxaynaa iftiinka iyo horumarka aadanaha, waxaanaynu tagaynaa nolosha mugdiga ee habeenkii ee duurjoogta. Waa waqti mugdi ah, waxay qaadanayaan nasasho, waxay ridqayaan maanta waxay cuneen ama sidaad u taqaan way raamsanayaan halkani mugdiga badan. Waxaa laga yaabaa inaanay u muuqan, balse libaaxyadani waxay u diyaar garoobayaan ugaarsi. Sheekadan caawa, ugaarsaduhu wuxuu darsayaa baaritaan badan ku sameynaya, ogaanayaa xog badanna ka helaya waxa ku wareegsan deegaanka, waxaa ka dhacaya iyo duurjoogta joogta nooceeda, islamar ahaantaasina waxay adeegsanayaan urta, aragga iyo sidoo kale khibradooda. Xayawaanada duurjoogta urtoodu boqolaal jeer ayay inaga fiican tahay marka laynoo eega bini'aadan ahaan, sidoo kalena habeenkii jabaqdu waxay ka dheeraysaa aragga, waxaanay libaaxyadu aqoonsanayaan jabaqda. Xayawaanada duurjoogta ahi sida maalintii oo kale habeenkii biyaha ma yimaadaan, libaaxuna waa inuu tacab badan ku bixiyaa sidii uu u heli lahaa casho fiican oo fareesha. Waxay u sheegaysaa hooyadood inay halkani joogaan agabarorada. Waa qaar aad u yaryar cagabarradani oo u nugul in la ugaarsado. Waxay yareynayaan sanqadha, way sanqadh tiranayaan, cagahoodana aayar bay dhigayaan. Waa inay noqdaan qaar u degdega ugaarsigooda sababtoo ah waxaa soo baxaya dayaxii midkaas oo iyaga lid ku ah. Haddii la uriyo, way fashilmayaan. Jabaqda, cawska iyo kuwa daaqaya iyaga waxay u tahay tilmaan dhaba. Waxay u sheegaysaa urtoodu xayawaanada halkani joogaa nooc ay yihiin intay ay u jiraan, islamar ahaantaasina habeenkii waxay jecel yihiin inay cunaan deerooyinka iyo nooc ka mid a lo'da oo loo yaqaano logisiyeedka. Labadan dhadiga ee libaaxay shaqadu way qaybsan tahay, midkood waa weeryanaya halka midka kale u dhuumanayo, islamar ahaantaasina uu leeyahay qabashada. Balse dhibaato weyn waxay ka haysataa sanqadha cawska, inay ku sanqadh tiratana aad bay u adag tahay.
duur joogto waxay maalayaan dhagahooda saqadhaana dhagaysanayaan. Duur joogtani labada dhanba waxaa ka jooga laba libaax, kamana warqabaan. Waxaana shaqadiisii bilaabay midkii lahaa inuu soo eriyado. Waxaana u eriyayaa xaggii midkii qaban lahaa. Isla markaba wuxuu maqlayaa natiijada qabashada. Waxaanay u muuqataa inay heleen casho habboon. Waxa uu markaba qabanayaa cunaha isagoo ka xidhaya oksijiinta. Waqtiyada mugdiga ku yaryar waxay aqoonsanayaa kolkaba inay hooyadood heshay cunto, balse ma dhaqaaqi karaan ilaa amar dambe. Hooyooyinku waxay ku qabteen shaqadoodii waqtiga ugu talagaleen. Soo bixista dayax waxay iftiiminaysaa dhulka. Iftiinka soo baxay awgii libaaxyadu waqtigan oo kale ma ugaadhsan karaan dayaxa samada ku shareeran. Waxay qaadanayaan ku yaryari maanta cashar kale, waxaanay si toosa u dul joogaa raqda middaas oo kii cuni karaa uu cunayo. Waxay baranayaan casharada ugaadhsiga ee mustaqbalka. Kolka ay da'dan jiraan waxay u baahan yihiin inay bartaan wax badan. Waa inta ka horeysa intaanay hooyadood u ogolaanin inay iskooda ugaadhsadaan. Balse waqtigan la joogo caanahooda ay hooyadooda ka nuugaan waxay ku kabayaan xoogaa hiliba intaanay seexanin ka hor. Libaaxyada qaangaarka inta badan cadceedu maalintii way dhibaysaa, waxaana ay eeganayaan geedi harsadaan ama ay fowdo galiyaan si ay uga raystaan kulka. Waa qaar aan jeclayn libaaxyadu maalintii, waxaanay inta badan ka qaadayaan jahwareer iyo dhagafaar. Kolka ay hooyadoodu hurido inta badan xayawaanka ayay iska daawadaan, sababtoo awoodu ma laha ay ku eryadaan. Kolka ay hooyadu soo kacdo waxay isu diyaarinayaan lug badan, waxaanay ugaadha ugu dhowo u jirtaa muddo saacada. Waqti xaadirkan la jooga dhalahani waa qaar roonroon, waxaanay jiraan muddo 10 bilooda, waxaanay awood u leeyihin inay lugeeyaan, dhulkooduna waa mid ballaadhan. Hooyada haatan waxa u bilaabmaysa shaqadii habeenka, waana inay isu diyaarisaa. Waqtiyada sidan oo kale caddada ah macquul ma aha libaaxyada in kamaradu si fiican kugu qabato. Haatan inagu adeegsanayna iftiinka kamaradda waxaan la wadaagaynaa deegaanka. Libaaxyadu waxay u lugeynayaan si degdeg ah oo fudud. Weli waa dhalinyaro oo iyagu waqtigooda way qaadanayaan. Waxay lugeynayaan 9 kiiloomitir ama ka badan si ay u helaan waxay cunaan. Caqabadeenna ugu weyn waa raacista libaaxyada iyagoon ka lumin. Dhibaato badan waxay ka jirtaa dayaxa iftiinkiisa oo badan iyo sidoo kale kaad faamiliga indhahooda oo 6 jeer naab ka fiican indhaheen meel fogna inaga halacsanaya. Dhibaato kale sidoo kale waxay ka jirtaa iftiinka kamaradda.
ugu dambeyn waxay soo gaareen libaaxyadii xoga aan badnayn oo biciida. Waxay soo gaareen biciid balse waxay kala dooranayaan midda ku habboon iyo hadba waxay u baahan yihiin, waxaanay u dhaqaaqayaan inay ku dhawaadaan say u arkaan. Xataa kuwa yaryari maanta waa u diyaar inay ka qayb qaataan ugaadhsiga. Qaarkood way cabsanayaan kuwa yaryar ee libaaxa. Waxay si fiican u garanaysaa hooyadu inay ka qasayaan kuwa yaryar ugaadhsigeeda, sidoo kalena biciidkani waa mid dhiiran mararka qaarna dagaalama. Cidiyuhusna halis yihiin. Tayaxa laftiisu waxa uu siinayaa aragti fiican biciidka.